munaasabadan oo lagu qabtay magaalada muqdisho ayaa ahayd mid qadi sharaf ah oo uu soo agaasimay xogayihii hore ee kubadda koleyga soomaaliyeed waxaana ay ahayd mid soo dhaweyn iyo bogaadin loogu sameynayo xubnaha cusub ee dib loogu doortay oo kubadda koleyga soomaaliyeed gudigiisa fulinta munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada mas-uuliyiin ka socday kubadda koleyga soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogayihii hore ee kubadda koleyga soomaaliyeed doctor cali cismaan cali waxauuna ka hadlay ujeedka munaasabadda ay ku saabsan tahay waxaa maanta sharaf ii ah inaan halkan ku soo dhoweyno xubnaha cusub ee dib loo doortay ee kubadda koleyga soomaaliyeed guddigiisa fulinta oo runtii sannadihii ugu dambaysana shaqo weyn soo qabtay haddana middaa lagu abaalmariyay in dib loo doorto ayaanu garanay in aan gartay inaan yacni casuumaddan u samayno si ay ugu noqoto dhiirigelin waxa kaloo runtii halka aanu yacni garanay inaan u yeerno dadkii kubadda koleyga u soo halgamay uu ka mid yahay kabtankii xulka qaranka wasiir saciid oo runtii asan naga aqbalo aan ugu mahad celinayno inuu nagala soo qayb galo sidoo kale danjire cabdiraxmaan dinaari oo asna bahdii sboortiga ah iyo dator jelle oo ka mid ah xubnaha xubin sharafeed ee guddoomiyaha xiriirka soomaaliyeed kubadda koleyga iyo dhammaan xubnaha kubadda koleyga waxaan idiin rajaynaynaa marka shaqadii aad soo qabateen in aad laba jibaartaan qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankood waxay soo dhoweyn iyo bogaadin u muujiyeen xubnaha cusub ee xiriirka kubadda koleyga soomaaliyeed ee dib loo doortay astaanta sboortiga soomaaliya waxaa ahaan jiray basketballka intaana waxaynu ku gaarnay wax kale ma ahayn macalimiin fiican oo soomaaliyeed baa jiray macalimiin lacag baa jirtay macalimiin ajaanib ah ayaa waddanka la keeni jiray oo maaragtay dhallinyarada oo ciyaartooyda wax noo bari jiray waxaa laga soo bilaabay basketball soomaaliya grassrootska hoose ayaa laga soo bilaabay dugsiyada aad aragteen dugsi aan lahayn garoon basketball ma jirin iskool banaadir hadaa ka soo qaaday 15 dugsiyadii lagu dhisi jiray qasabka oo dhihi jiray dugsiyada qasabka kulli garoomo basketball bay lahaayeen degmooyinka kulli garoomo basketball bay lahaayeen ninkii xami basketball inuu barta u baahda ma waayi jirin garoon uu ku ciyaaro ma waayi jirin gurigiisa iskuulka ugu dhow iyo degmada ugu dhow ayuu ka helayay uu garoonka ka helayay garoomadii waaweynaa oo 21 oktoobar iyo muqdisho stadium iyo garoomadii waaweynaana dee waxaaba lagu dhigi jirayba ciyaaraha waaweyn oo ama internationalka ah ama markii la gaaro ciyaaraha finalska markii la gaaro ugu dambeeyo oo dadku aada u imanayaan ayaa garoomadaas maarata lagu ciyaari jiray waxaan u mahad celinaynaa allah subxaanah watacaala ee suurtageliya meeshaan inaan iskugu nimaadno maanta aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka soo abaabulay waxaan leenahay sharaf iyo qiimo iyo qadar inaad leedihiin waana wax laydinka sugaayo waaye ma waxaa u dhalateen waaye marka aad aa u mahadsantihiin walaalaha soo abaabulay shaqadan waxaan leenahay waa u mahadsantihiin insha allahu tacaala xiriirka soomaaliyeed ee kubadda koleygana shaqadii loo igmaday insha allahu tacaala dadaalkiisa sida loogu barto waa sii laba laabi doonaa insha allahu tacaala bahda kubadda koleyga waxay ku dhisan tahay waa dadkeedii hore keligeed wax ma wadi karno haddaydan garabkeenna istaagin dottore aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay wasiir saciid waxaan leeyahay wuxuu ka mid yahay aabbayaasha kubadda koleyga waayo waxyaabaha uu xilligii aan hadda soo dhaafnay aan ku faanayno oo waxbaan soo qabannay aan leenahay waxyaabo badan ayuu naga garab istaagay xulkii qarankee u dambeeyey ee hadda nairobi ku ciyaaraayey hadduusan asaga ahayn nooma suuragasheen inay ciyaartooydaas noo ciyaarto ilaa canada ilaa maraykanka ayuu baasabarodooda isku xiraayay uu nagala shaqeeyey marka aad iyo aadaan u xusaynaa uguna mahad celinaynaa taariikhda iyo sida uu ilaaliyo weli kubaddii kuliga uu aabbayaashooda ka mid yahay ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada siciid jaamaca maxamed qorsheel waxauuna ka hadlay taariikhdii kala duwanaa ee uu soo maray kubadda koleyga soomaaliyeed waxa uuna sidoo kale kula dardaarmay in kubadda koleyga soomaaliyeed la sii xoojiyo islamarkaana sare loo qaado kubadda koleyga mar walba waxay ahayd meel la tiigsado si gaar ahaaneedna runtii intuu ahaa madaxda ka ahaa
gudoomi cadaani waxaan leeyahay runtii waa nin ku dayasho mudan intuu hayay hadda hawshan waa nin aad u furfuran dadaal badan maantana isku xirka uu sameeyey oo ah xiriirka cusub oo la magacaabay waxaan inka runtii ina ka codsanaynaa ninkaas waa nin dadaal badan inaan la shaqaysaan soomaalidu wax kalama taqaanee qofka soo rid iyo suu ku gaaray un baa la yaqaanaa arrintaas waxaa naga dardaarana ninkaa waxaan ku ogeyn shaqo wanaagsan isoo waxba kala soocin meel fiicanna soo gaarsiiyey hawl fiicanna haya haddii dhaliil xaggiisa ka timaada wax ogaateen isagu ma laha ninkaas kale marka arrintaasna waa iga ballan iyo waa iga dardaaran tan xigtana waxaa weeyaan kubadda kolayga aad iyo aad baan maxay ahayd runtii u rajaynaynaa tartamada caalamiga ah iyo xaafadaha iyo iskoolaadka jaamacadaha intaba dib in loo soo nooleeyo maxamed axmed mursal 70 TV magaalada muqdisho